shirkadda dahabshiil group oo had iyo goor kaalin mug leh ka qaadata horumarinta iyo dhiirigelinta qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ayaa kaalin muuqata waxa ay ka qaadatay tartankii orodka maratoonka Soomaaliland ee maalintii Jimcaha ee shalay lagu qabtay magaalada Hargeysa. Maamulaha guud ee shirkadda dahabshiil Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale oo munaasabadda xiritaanka tartanka orodka maratoonka ee Soomaaliland ka hadlay waxa uu sheegay in ay aad ugu faraxsan yihiin in ka shirkad ahaan ay ka qayb qaataan isla markaana ay dhaqaale ku bixiyaan qabsoomidda tartanka maratoonka Soomaaliland oo markii ugu horeysay noociisa lagu qabtay gudaha Soomaaliland. Hadaanahay dahab shiil group oo isugu jira Somtel iyo dahab iyo dhammaan shaqooyin kale dahab shiil ku jiro, farxad bay noo tahay inaanu taageerno xafladda qaaliga ah. Mar walba wixii dhalinyarada Soomaaliyeed meel ay joogaan badan u ah dahab shiil waa u dan taageero joogtana mar walba waa siinaynaa, ama Hargeysa ha noqoto ama meel walba ay Soomaalidu degan tahay baa noqoto, ama wadamada qurbaha ah ee ay dhalinyarada Soomaaliyeed ay kubadda ku ciyaaraan, ama Norway ama Finland ama UK, meel ay Soomaali joogto intaba wixii dhalinyaro taageeraya sportska iyo dhiirigelinaya mar walba dahab shiil meel uu joogaba uu taageeraya. Idinkuna waa ku mahadsan tihiin. Shirkadda Dahabshiil Group ayaa had iyo goor waxay ka qayb qaadataa horumarinta, dhiirigelinta iyo weliba wax ka qabashada baahiyaha kala duwan ee bulshada Soomaalida. Waana shirkadda ugu horeysa dhinaca wax u qabashada bulshada kala duwan ee ay ka dhex ganacsato. Nuruddin Culijoog, Aerial TV, Hargeysa.